tababarkan oo muddo 6 bilood ka socday maxadka culunta biyaha oo ah maxad ay aasaastay wasaaradda khayraadka biyaha waxay iska kaashaday wasaaradda khayraadka biyaha iyo hay'adda Care International waxaana tababarkan ka qayb qaatay 20 xubnood oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka kuwaas oo dhameystay tababar 3 qaybood ah oo kala ah biyo gelinta korontada qoraxda laga dhaliyo iyo mechanicalka xaflada qalinjabinta oo lagu qabtay xarunta maxadka culunta biyaha ee magaalada Hargeysa waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda gudoomiyasha gobollada Togdheer Daad Madheed Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Care International agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Cabdirsaaq Jaamac Nuur oo hadalkooban halkaas ka jeediyay ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeeddada tababarkan waxaanu yiri hay'addan Care shaqadan maanta halkan ka muuqata aanu wada qabanno waayo waxyaabo fara badan oo aanan anagu kooray kulanka ku darsan ayay ku soo kordhiyeen iyaga oo ay aad ugu mahadsan yihiin wadaniyad badanna runta marka la eego raggii arrintan xagayay ay ka muuqatay oo ka aad uga fog ta sida badan ba ay hay'addu ku dhaqmaan Xasan Jaamac oo ku socday hay'adda Care International oo gacan ka geysatay tababarkan ayaa waxa uu ka waramay mashruucyada hay'addaas ka wada dalka iyo ujeeddada tababarkan waxaana ka mid ah adkaysi wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha mudane baasha cali jaamac oo isagu shahaadooyinka gudoonsiiyay ardayda dhammaysatay tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyay faa'iidada tababarkan iyo baahiyaha dhinaca biyaha ee dalka ka jira waxaanu yidhi waxaa iyaguna halkaasii hadal ka jeediyay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye gudoomiyaha gobolka Daad Madheed Cali Cawl iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo waliba gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeenyare